بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كينا إن شاء الله تعالى تحنها نغنى غندونا أنو بلابي دونا مانتا وحقو سابسنان دونا هدوان نقدروا ببرنامج لدى الساس. ساس هو برنامج لغو تلقري إن أوفو دودئيو أما هو تكنيكال لغو تلقري إن أوفو دودئيو qofka designerka ee website ka sameynaya hawshi uu qaban lahaa u fudaynaya. Haddii aad soo isticmaashay ama soo baratay in HTML ka iyo CSS-ka, waxaad arki karaysaa inay dhibaato fara badan kaasoo qabanayso ama ay kaasoo gaarayso markaad sameynaysid website-kii designkiisa. Si haddaba hawsha ay kuu fudayso, waxaa la sameeyey technical fara badan baa la sameeyey uu ka mid yahay saas ku ka mid yahay oo bootstrapkii baa ka mid ah oo list baa ka mid ah oo technical fara badan oo jira ayaa la sameeyey si maxay tahay hawsha designerka mar walba u fududeyso. Saas baanu qaadanaynaa maanta insha allahu tacaala si aan markaa ugu aragno hawsha sidii nagu fududeynayo iyo nagu qabanayo. Marka u horeysa, si aan saas usoo download garayno, waxaan tegaynaa marka u horeysa aanu ku qoraynaa halkan node.gs. node.js ee marka hore ku qoreynaa, kadib waxaan soo dhowgareysanaynaa versionka u dambeeya ee node.js. node.js waa server ku shaqeynaya, waa server sida apache oo kale u shaqeynaya oo logu talagalay markaa in uu fududeeyo dadka websiteka ama serverada websiteka lagu bedelo ayaa lagu talagalay. node.js dhammaantii wuxuu ku dhisan yahay javascript buu ku dhisan yahay. Haddaad maqli jirtay javascript client u beegashaa, maanta ogsoona waa inay javascriptkii ay noqoto server iyadoo taagan oo wax kale u baahnayn. Saan uga soo loodgaraysano markaa fashionka u dambeeyey ee aad isticmaalaysa aad idinku soo loodgaraysanaysa, waa haddii aad isticmaalaysid windows. Markaa isaga mar walba markaad gashid, isaga wuxuu ku siinayaa halkan wuxuu kugu soo qorayaa fashionkaaga noocu yahay, halkan kugu soo qoraya windowska aad isticmaalaysid fashionkiisa. kaasaana gujinaynaa. Kadib waxaan odhanayaa markaan soo download garayno waad ku shubaysaa. Ku shubistiisna waa easy way, fududahay sidii caadiga programada caadi lagu shubi jiray ayaan baad ku shubaysaa. Next kibaa isticmaalaysaa, siyaasaad markaa ugu dhammaystiraysaad ku shubaysaa. Hasaata aniga markaa uu ku jiray kombiyuutarka horay ugu jiray way waxaan kale u baahanahay isaguna kala yidhaahdo visual waxaan u baahanahay isaguna visual code, visual studio code baan u baahanahay. Editor baahan baanu isticmaalin, laakiin editora kale waad isticmaali karaysaa, laakiin anagu waxaan isticmaalaa aan u badanahay kan la yidhaahdo visual studio code kan isticmaalaa, aad u badan isticmaalaa. Waxaan kale isticmaalaa atom baan isticmaalaa iyo bracket, saddexda baan isticmaalaa, waa atom iyo bracket iyo visual code, saddexda baan isticmaalaa. Markaa kana waad soo dhadgaraysanaysaa sidii caadiga, isna soo dhadgaranaysaa isna markaad ku shubaysid, isna waa next kiibuu qaadanaya. Xisadeena dambe ama casharkeena kan ku xiga hadduu aan qadarayn ku eegaynaa habkan u isticmaali karayno amaan ugu shubayno laftigiisa, saaska ugu shubayno kombiyuutarkeena. Imigu waxaan isticmaalno keliya node.js baan kusoo shubnay iyo barnaamijka visual ku leedahdo aan isticmaalayno, editor ahaan u isticmaalayno. Saasi ka faa'iideysi waan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.